هاي حسين ساعتها قرأنا هاي قلنا كم سيدنا دوان يسوع قارن حريها قحطية دابو حين كسوها يا من قبل كأف دير الدولة ديجان ككدي مركي حولها إلى هين أبارتو بابي سي سرير ما يستان سجاد ما يستان سجاد ما يستان وحي أنا ما يستان نحن وات نحن وحنا وقتنا رمنا وأقول إسكا كوبن كوي طبعاً قف سجال عرورة يلا بدي والد أنت وحن كده قن هي حين جربان لها حين تويجا بابا ذي وأبارتي بايجا بابي سي أبارتي مركا إيجا بابي سي إلمي هي والله سو عرري ده حدا كل ما ماشي أنا ما ذا وقف باي سو عوين هي أفر كميدة عرورته وأنا فا معريان الله صار ما هست ما هستان وحنا ما هستان إن حنا كده مسلمين أي نعويان رمنا رير كانوا مال مكوبان جوغ حرادة عصوبة يفتو وحي كنو ليهن جيد هوستي قوري مالي قوغلنا هاشيغين كاسي دارانا عرورتان سيدا لاشيغي شالي ميسان قدين حالي ميسان عشاينين ساكنا قريع مالي قدانا ميلكو ما اوغو بد ما هايستو او قوغل هما تالو او قوغل ما هايستانا بوركا وودب راشين ما هايستانا واحد دبك الله سارا او ميالو او ميالو او مجوغو واحد دبك الله سارا او راشين حالي ماين عشاينين ساكا ماين قريعانين هذا قدنا واسد وكرتو قدنا مسوهيان قدر الإله وحقوك أنا موينة ساعد وتضبط الصبح نما أبشر معلن جامع وهو يدر هركن عرورته إذا أي دب أسرت إبريق أما كل وحين وش كان ساشها يا يدين كريا بل سوي كأ مسين إذا ما دام جور إذا سكر علين يعنك لا منا أي سيال سدا أي عرورته جاجد الله المين إذا وش كان إذا ساكنا sidoo kale qoma quraacanayno intana qadan ma garanayno islaan inuu ilaahay nagu soo diibay mooyeen een xilliga dabka saaran hata wax lagu rido lama hayo inuu ilaahay intan ku dhaayo islaan inuu soo diibay mooyeen een iska fadhiya ilaahay baa jooga soo dhayanta dadka oo yar waxay looysa waa gaajo ani way goranta waxaan ku dhaayay ma nuugto waxaan siiyo wallahi waxa aan la qasban hayo waxaan ku dhaayay waxay looy waa gaajo nasiib wanaag intaan la joogay mid ka mid ah dariskooda ayaa u keenay waxoogaa sokor iyo caleena waxayna bilowday inay caruurta u qaboojiso shaha bigaysa oo ay beerka ku gubaan atan fadhi saayir oo lagu qaboojiso xagga mar xagga mar xagga mar xagga mar ayada muslimiinta dhammaanteed ba khayr allah siiyo ilaahay insha allah muslimiinta ilaahay waxa noogu soo dhig maxamed muqtar siyaad waa abaa reerkan wuxuuna subaxii hore ka indha quruxsaday oo hinta caruurta iyo aabo waxna sida uusan jawaab u haynin balse hadda ayuu dib ugu soo laabtay oo bigayskaasa ka loo shushubay waa u dhab aniga saaka siigadan aan fadhiyo waa dhab muslimiinta waxaan ka codsanayaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa ummada muslimiinta caalamka meel ay joogaan ba waxaan ka codsanayaa inay ii kaalmeeyaan inay gogol ii gadaan inay guri ii dhisaan inay guri ii dhisaan gogol ii gadaan ayaan u baahanahay oon muslimiinta ka codsanayaa khayr allah siiye marka muslimiinta in lay gaarsiiyo ay arkay arkaan dhulka aan jiifa iga qaadaan kuwa curyaamada ah ay ugu naxariistaan kuwa aan waxba garanaynin ee waxa lama haya garanaynin ay ugu naxariistaan xali hooyadood seexibaan dhahay markay ooyaan ba biyaha u qaboojimaan dhahay biyaha siiyo kulli oo biyaha siiban dhahay xilliga dabka markii la saaro waxaan ku dhahayaa xilliga dabka u saar dabka ha ka baqtiin dabka inuu wax u saaran yahay ha moodaan baan dhahaa marka meesha hadda aan jiifo aan fadhiyo hadda aan fadhiyo boorka aan fadhiyo waa ay dhab gogol ma haysto waxay cunaan oo guri u yaala ma laha wax arxan oo aan garanayno ku wareegayna ma laha oo darison ku wareegayna ma laha geed qansaxa ayay hoos fadhiyaan reerkan waxaana gogosha guriga musqusha iyo dharka uga daran gaajo iyo macaluul daran oysan cidna uga meeciinin allah barakeeyeen wax nala qabtaan rabnaa dad saasaan nahay geed qansaxa hoosaan fadhinaa oon badiya baratoona lahayn oo dhaxan iyo qorax nigu dishay maana quraacanin maana cashaynin badana sidoo kale maxaan ku dhahay ilaahay inuu qofka wax nagu soo dhiyo meel anagu wax noo yaala garan mayno muslimiinta ayaa laga codsaday inay soo caawiyaan reerkan oo dhibaato adduuntii ugu darnayd ay ka muuqato oo khayr allah siiya waxa cunnada noogu daran ba hadda cunnada noogu daran oo qof muslima ruwac sokora uu nookana ayaan saaka iskaga horjeednaayo saaka cabaynaayan iyaga noogu aamuseen noogu aamuseen marka waxaan muslimiinta ka codsanayaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaalada iyo dal iyo dibad cidii joogtaba muslimiinta waxaan ka codsanayaa siigada boorka inay iga qaadaan dhanka kale qaar ka mid ah dariska reerkan oo arkay ayaa ka sheekaya culayska qoyskan soomaaliyeed haysta waxaan u baahanahay ninkii muslima oo maanta dadka arka wixii uu u geli karo inuu u qabto
يعني باهمه دتك و و دت نيك اركا اون ان واخ معجزه او دمن ان جيرين الله هي الاسلام كان وحن كودسنيا عيدن درس بان لاهي اتداادو دباتيسن وا ولاله الاسلام كان وحن كودسنيا امداادو دباتيسن ني ولبا و خو دغتو مالنا مانتا هين بو ايايا ان الله درتي لو ساعدو عروها عريامدا لا ييغو كان اسو قاداي ابو كيريون كدحايو كجباي marka walaal waxay ka codsana ilaahay dirti dadkaasina caawisan wadadaadu dhibaateysan waxay huudaan male xagaayir haday soo dhacdaan waxay korka ka galaan male waxay googladaan male bacaan iyo maryahan anaga xaafada uga soo ururinay garan waan u garacnay geedka hoostiisan u dhignay walaalaha islaamka waxaan ka codsana meel kasto ay joogan dal iyo dabadba ilaahay dirti in dadka loo caawiyo maxamed baarud xuseen warbaahinta ista dadab